Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo naga daawanaysaan ku soo dhawaada barnaamij aan ku eegi doono arrimihii ugu dambeeyay ee cudurka coronaviruska iyo saameynta uu Soomaalida ku yeeshay iyo kuwa uu caalamka ku yeeshay. In badan oo ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed sida ay la wada socdaan cudurka coronaviruska oo saameyn aad u culus ku haya caalamka ayaa waxaa sidoo kale uu saameyn la yaab leh ku yeeshay dadka Soomaaliyeed ee jaaliidaha ah ee ku nool wadamada kala duwan ee caalamka, kuwaasi oo si aad ah cudurkan dhimashada iyo weliba dadka uu soo ritay ugu badan yihiin. Haddaba waxaan eegaynaa waxyaabaha Soomaalidu ku badiyay cudurkan iyo waxa keenay in Soomaalidu ay noqdaan kuwo u nugul dhibaatooyinka cudurkani oo si aad ah in uu saameyn ugu yeesho sabab u ah. Maadaama la ogsoon yahay wadamada ay ku nool yihiin in tiro ahaan ay aad ugu yar yihiin Soomaalida, halka la arkayo in dhimashada iyo dadka cudurka u soo ridanayana aad ay ugu badan yihiin. Waxyaabaha aan eegi doono waxaa ka mid noqon doona bal waxa keenay in Soomaalidu ay noqdaan dadka ugu nugul marka loo eego jaaliidaha kale ee ku nool wadamada qurbaha ee cudurkani uu saameynta ku yeeshay, ee Soomaalidana ay u noqdeen kuwa ugu badan ee cudurkan ama u dhintay ama u soo ritay. Barnaamijka waxaa ila falanqeynaya Injineer Axmed Warsame Abdudoon oo qadka Skype-ka si toos ah ugu jira asagoo ku sugan magaalada Sheffield ee waddanka UK. Injineer, may maqashaa? Si fiican, Maxamed. Waa tahay barnaamijka qof walba gurigiisa ayuu ku sugan yahay, bal waxaad ka warbixisaa marka hore maadaama lagu wada guda jiro xilliyadii bandowga la soo rogay oo saameynta culus guud ahaan caalamka cudurkan uu ku yeeshay. Bal Soomaalida markaan ka eegno saameynta uu Soomaalida ku yeeshay iyo sidaad u aragtid. bismillaahi raxmaan raxiim, maxamed oo ku salaamaya, waanad mahadsan tahay runtii. Wallaahi maxamed, cudurkan coronavirus ama COVID-19 faraba aan iyo dadka Soomaalida ku haya, khaasatan waddankan Ingiriiska, magaalooyin dhowra oo aan la hadlay kamid tahay magaalada Manchester, tan aan jooga ee Sheffield, oo laleeyay waa meelaha ugu dardaran kamida Birmingham, London, geeridu way farabadan tahay. Cudurkan Soomaalidu waa ku badan yahay, aad buu ugu badan yahay, waxaaba weliba badan kuwa guryaha jooga oo meelo badan oo dhaqaatiirtii ah waxaa la sheegayaa inay maaratay ay dadkii wacay oo calaamadii xanuunka isku arka ay leeyihiin guryihiina jooga kasoo bixinana, wax gurmado hadda guryaha ugu imaanayana aynan jirin. Xaqiiqdiina waxa weeye, waxa aad ognahay in aan maaratay aan wax kacaal ah oo xanuunka laga hortagi karaa aysan jirin, balse ay jiraan waxyaabo ka hortag ah oo xanuunka marka horeba layska mooso, taasoo u maraysa dadka Soomaalida maxamed inay aada uga seexdeen, iyagoo dariiqada taagtaagan baad arkaysaa, iyagoo waxraadkiisaa dukaamaysanaya, iyagoo waxraadkiisaa labo ama u socda ama ciyaalkoodii dukaamada usoo saaray. Awaamirta cad ee mataqaanaa aad iyo aad u adag ee xabsi guriga ah ee dadka lagu soo rogay inay iskarabtiilaan kuwa u dhegan ugal uma eka. Xataa waxaa jira waxyaabo ay dowladdu ugu talagasho layidhi dadka walwaal mataqaanaa, xataa kuwa qofka dadka shaqaynaya ku jira frontlineka ee loo yaqaano mataqaanaa key workers ay u bixiyeen, ee kuwa isbitaalada ka shaqaynaya, kuwa magaraysa dukaamada meelaha cuntada ka shaqaynaya, kuwa transportka ka shaqaynaya. Waxaasoo dhan waxaa mataqaanaa dowladdu u ballan qaaday in laba asbuuc iskarantiilaysa oo ishubinaysa in magaranaysa wixii la siiyo maarata dhaqaalaha iyo gunooyinka wixi la bixin jiro. Si kastaba ha ahaatee, Soomaalideena waxaad u maraysaa inaanan u dhegan uglayn, taas ayaana keentay qaylodhaanta kasoo yeelisa khaasatan magaalada London, magaalada Birmingham, dhimashada faraha badan ee maqlay sidaan maalin walba maqlay. Inkastoo maxamedu aanan la samaynin tira koob Soomaaliyeed oo la dhihinta taas oo Soomaaliya ayaa ka dhimatay, balse dadka Soomaalida halka jooga dad dhalashooyin kala duwan haysta ay yihiin, waxay u qabsatan yihiin wadamada ay siyaasadahooda haystaan, laakiin annagu markaan iswacwacno waan dareemaynaa sida ay magaranaysaa sida iyo geeridu ugu badan tahay dadka Soomaaliyeed marka loo eego tiro ahaan, iyaga annaga oo aan dad saas u badanba ahayn haddii la eego xadiga eeshiyaanka wanal ka badan yahay, wax ugu yaryar baan ka midnahay. Waa taas. Laakiin injineer, markaad eegtid
ان dadka Soomaaliyeed ان waxa ku weynay cudurkan dad badan oo aad qaali u ah oo ay ka mid yihiin masuuliyiin iyo dad xilal kala duwan dalka soo qabtay sidoo kale waxa jira dad kala duwan oo cudurku u dhintay oo la ogsoon yahay marka la eego saameynta Soomaalida uu ku yeeshay waa mid aad u badan xitaa dhaqaatiirta isbitaalada jooga ayaa waxa ay mararka qaar kood markay Soomaalidu kale aan wax ka weydiisid bal dadka Soomaalida isbitaalka la keenay waxay ku sheegayaan inay aad u badan yihiin Soomaalida isbitaalada la keenayo marka bulsho ahaan maxaan ugu badiyay in cudurkan saameynta ugu badan uu nagu yeesho marka loo eego jaaliyadaha kale ee ku nool qurbaha waxaan markuu gooraysaa waxaan rabaa kanaan taasi uga dilo qoyskii ehladii uu ka dhintay ra'iisul wasaarihii hore Nuur Xasan Nuur Cadde ilaahay inuu sabab iyo maanta siiyo qaali aad iyo aad qaali ma iyo qaali ayuu ahaa umadda shacabka Soomaalida qaali ku ah geeridiisuna aad iyo aad u naxdin badnay dad badan oo ma garanaysa dad Soomaalida aad ugu fataqaana ugu dheeraa ayaa dhintay oo sumcad iyo magac iyo muuradba ku dhexlaha umadda shacabka umadweynta Soomaaliyeed iyagoo dhammaantood waxaan leebtay ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo ehelada iyo qaraabada iyo guud ahaan Soomaalidana sabri iyo iimaan ka siiyo inta soo dhaafno mushkiladda Soomaalida haysata runtii maxamedo anugu waxaan u aananayaa laba waxyaabood waa mido iyagoo is araggoodu badan yahay xanuunkan COVID-19 waxyaabaha uu cajaa'ibka ku yahay waxa weeye waa xanuun ay dadku isu gudbinayaan hindisada la isugu gudbinayaa qufaca ayaa la isugu gudbinayaa weliba waxa qoyaanka ee qofka kasoo baxa intaas keliya maahe gacanqaadka la isugu gudbinayaa waxaa la isugu gudbinayaa meel qof qaba uu taabtay oo fayraskii uu ku noolaanayaba lagu leeyahay saacado fara badan ayuu mataqaanaa miisaska korkooda albaabada meelaha la furayo uu ku noolaanaya waana sababta keentay in la xakameeyo isku socodka dadka oo weliba la rabo in xoog loo sii xakameeyo dadka lagu qasbo inay guryahooda joogaan marka ummaddeennu maaha ummad guryaha joogaysa ummad guryaha ku nagaanaysa ma aha horta qodobkaas waa qodobka ugu daran qodobka labaad waxa weeye isdhexgalkooda sida la isugu dhimaaqayo waxaa muuqata Soomaalidu inay xoog isu faafisay iyada dhexdooda isugu faafiyeen bahal baalkulu waa duri duriga laftiisana waa la kala qaba waa dogto maxamedo annagoo dhowaan qof duri qaba haddaad u timaado duriguu kugu dhacaya si kastaba ha kuu soo gaaro ama gacana kaa soo gaaro oo meelu taabta kaa soo gaaro durigu qof duri qaba haddaad u timaado adigana wuu kugu dhacaya waa duri waxaanu duri kama weyna waa duri laakiin waa duriga kasii culus oo uu kasii culus yahay oo ka awood badan yahay durayga saad la socodnaba qofka markuu afar casho shan cashaha yuu iskala tacaa bronkitis isu bedelo qofka qofa cadadoo wax adag ay kasoo gocayaan inuu noqdaa laga yaabaa kan saas maaha afar casho shan casho kadib sababada u daadegaya virus uu ka duwan yahay kii duriga marka sababku fariisanaya marna hadduu neef mareenka hoos ugu dego ma laha dego male wax kaa celinayana male markii saarna ka hortaga ugu weyn garanaysa qofka bini-aadamka caawin karta waxay tahay in uu isticmaalo waxyaabaha awoodda jirka ama difaaca jirka adkeyn kara soo celin kara inuu aad u isticmaalo lindanaanta isticmaalo mad garanaysaa geed kuleylka oo dhan la isticmaalo xoog loo isticmaalo oo waxyaabaha ma garanaysa looga hortago waxyaabihii hirgabka looga hortago jiro maraqa faraha badan ee basbaaska badan la iyo lacabi jiray waxyaabahaas waa caawimaya baalkuntuu duriga yahay marka runtii laakiin annaga lafteed isdhexgalkeen in la yareeyo inaan la isbooqan waa tahay Soomaalida waxyaabaha aadka loola yaaban yahay waxaa ka mid ah qof ayaa la leeyahay waxaa ku dhacay cudurkii dad badan oo kale oo ka mid a isla bulshadii ayaa soo baxaya waxay soo aadayaan qofkii lagu sheegay cudurka oo waxay leeyihiin hebel ayaa cudurkii ku dhacay aan booqanno oo aan soo aragna xaalkiisa sida uu yahay marka wacyi ahaanna wax badan ayaa bulshada warbaahinta lagala hadlay loo sheegay dhibaatooyinka ay arrintani leedahay haddana dadkii waxaa u muuqataa inaysan arrintii aysan u dhagan nuglayn oo aysan u hoggaansamaynin maxaa lagu sababay karaa taas waxaa lagu sababayn karayaa taxadar la-aan
waxa lagu soo bayn karaa madax adeeg kama baqna madax adeeg Soomaalidu kama baqna meesha waxaan kala ka maqnay taxaddar aan baan ka maqnay mid kale fahalkan afka lagu xiranay maxamed oo qofku ku xiranay maskiga ay yiraahdaan ingiriis ee afka lagu xiranay fahalkaas xanuunka kaaba celinayo laakiin qofka qaba ayuu ka badbaadinaya inaan dadka kala gaarsiin Soomaagaran laakiin adiga ka xilmiyo qof qaba bixil adiga ka xilmiyo baalki laakiin qofka qaba hadduu baalki xirto walga yaa inta ka badbaadaa laakiin mushkiladda ugu weyn waxay tahay meel kasta files ka laga qaadi karo waa sawta iyo leeyahay guriga yaa laga soo baxay meel kasta ay ka qaadi karo qofku inta ku filan laba asbuuc inta guriga dhigto aro guriga ka soo baxay telefoon ha lagu wada hadlo waa tahay waxaan ugu badaraba qofka ila ama hergaba qaba oo qufacaya iska daayay isku lugateed ka carartaa la rabaa wada injineer sidoo kale waxa jirta dadka ugu badan ee cudurka uu soo ridinayo ee Soomaaliyeed iyo kuwa u dhintay waxa marka la fiiriyo celcelis ahaan dadka ugu badan la leeyahay waxa uu yahay iyo kuwa kale ajaanibtaaba in cudurkan dhinaca ragga uu u badan yahay dadka uu soo ritay iyo kuwa u dhintay arintaasi maxaa lagu sababeeyay warbaahinta caalamku si qaab noocay ugu hadlayna arrimahaas runtii oo cudurkan dadka ugu nugul waa dadka waaweyn waa mid aad bay u nugul yihiin waana dadka xanuunada hore qabay xanuunka sambabaha xanuunka neefta dadka qaba diabetikada sukorta loo yaqaano dadka hadii la yidhaahdo dhiigkarka qaba dadka magaranaysa xanuunadaasoo dhani aad bay ugu nugul yihiin cudurka kan inkastoo hadda ay soo baxeen warar xataa dhalinyarta yaryarad inuu soo ridayo awal waxa loo isuu dadka waaweyn keliya u yahay laakiin ma aha sidaas xanuun qaaruun cid kasta ayuu khatar ku yahay xataa dad badan oo dhalinyaraha wuxuu soo riday aan xanuuno kale qabin sida hadda wiilkii ugu dambeeyey oo marka la eego ahaa qofkii ugu da'da yaraa ee waddanka ingiriiska ugu dhintay wiil soomaali ah ayuu noqday oo 13 sano jir ah aad iyo aad marka runtii anigu soomaalida mid baan kula talin lahaa horta dhowr waxyaabood baa way muhiim yihiin kow horta in dhaqdhaqaaqa la yareeyo labo in waxyaabaha gacanta la marsanayo baalkan aad la gashanayo ee gacmaha la gashanayo waxa weeye isaga laftiisa fayraska sidi karaya wadad meel taabato kaasoo raaci kara inaad baalkaas mar walba iska dhigto inaad mar walba gacanta la dhaqo in ma garanaysaa baalaha jeermiska lagu dilo meel walba hadda inkastoo suuqyada hadda ay kasoo yaraadeenba mar walba gacmaha la mariyo in ma garanaysaa nadaafadda la hagaajiyo aad iyo aad loo hagaajiyo nadaafaddu waa wax aad iyo aad qayb libax ka qaadanaya in kulanka dadka aysan badhicinba waa inaad qofbar la kulmin in ma garanaysaa haddaad baxays hal qof u guriga ka baxo oo aan laba iyo saddex laysku raacay waxyaabaha badan oo waxaa jira dadka mataqaanaa caawiyi kara hadda waddankan ingiriiska keliya maaha maxamed oo waddankan sweden hataa waxaa laga soo sheegaya eebo weyn baa soomaalida ka qaaday inkastoo dadkii waxba la leeyahay dadka cadaanka ah swedishka ay soomaalida fartkooda fiiqay leeyahin cudurka soomaali baa wada waxaasna waxaa ugu wacan faamiligu inuu isbooqdo maaha qof haddaad caawi mayso haddaad cunto usoo gado albaabka hortiisa intaad dhigta ka tagto adugu inuu soo xaraysto in magaraysa meelaha la taabtay layska ilaaliyo magaraysa taxadar saa'ida la sameeyo waa run qofku waqtigiisi markuu dhamaado u dhimanaya taas shaki kama taagno qof walbaana waa dhimanaya geerida waa dhimanaya taasa shaki kama taagno balse taxadar inuusa qofku asagu maar is-aafaynin ama uusa dadka kalaba aafaynin oo dhibaato haddaad hergab iyo qufac iyo waxa isku aata adan cidnaba adan aragba gurigan aada ka soo bixino waxaa jira hadda maxamed magaaladan hadda anagoo ku nool iyo magaalooyin badanba dad matudawaciina waxaa jira telefoonadooda la heli karo haddii aan la yidhahda aan soo dhigi doono magarta whatsappyada iyo aan soomaalida ugu qaybin doono oo kuu soo adeegaya waad wacaysa cuntada ayaa kuu soo adeegaya guriga albaabka kuu soo dhigaya inta kula soodaa guriga cuntada banaa kuu taalaa ka qaado ururkaa jira hadda samaysmay oo dadkaas maaratay ama shakiga qaba amaba uu ku dhacay inay caawiyaan guryaha cuntada ugu keenaan marka waxaan kula talinayaa oo ugu muhiimsan kan caafimaadka qabaana inuusan bixin
waliba qaarkood ay kugu leeyihiin markaad qofka u la yimaado oo yiraahdo alaabta ama adeega banaankaas ii dhig, guriga banaanka joog. Dadka qaarkiis inay yiraahdaan cudurkan gaalada ayaa lagu talagalay ama fikirka gaalada ayaad aamintay, kuwaas oo kale maxaa la dhihi karaa kula taas? Horta maxamed, cudurkan gaal iyo busl ma kala yaqaan. Waxyaaba horta fayrasyadana sideedaba anugu waxaan rabi lahaa inaan bulcada yar dib ugu laabto oo aan isleeyahay arbu muhiimya horta iyohu shan iyo tobankii sare ilaa labaatankii sare ugu dambeeyey ilaa labadii kun sebtembar iyo laba wixii ka dambeeyey horta fayrasyadan waa soo bateen. Chiniiska iyo dadka ibna yartaa hore baalada waa cuni jireen oo weligood baalada nololba sida u qalanayeen basaska iyo waxay dhaafaan lama arko, isnamana haan jirin. bahaladan hadda waxaa cajaa'ib leh oo anugu runtii su-aalaha in laisweydiiye ah hadba magaca loo samaynayo olaleya, midna waxaa la yidhahdaa COVID-19, midna waxaa la yidhahdaa SARS, midna waxaa la yidhahdaa Ebola. Aad u malaysaba maarata ragada soo saarayo maarata meelo dadkaba lagu eegay aad u malayso. Si kastaba ha ahaato, wixii cudur weyn waana jira, dadkiina waa loo dhintay, hebel iyo hebel aan naqaanaa u dhintay. Qaar baa maantadaas hadda aan maarata arrinta loo daa wada hadlayno saacadahaas, ama dhintay ama sakaraad u ah oo maarata yaala. Waxaa jirta su-aal kale oo iyaduna aad iyo aad laysu weydiiyey. Maxamed, oo markaad eegto waddankan Ingiriiska, dadka cudurka uu soo ritay 33 kun baa lagu sheegay. Waddanka Jarmalka waxaa lagu sheegay 81 kun baa lagu sheegay inta uu soo ritay. Haddaad isku fiiriso waxaa halkaas laba jibaab iyo wax idin jarmalka dadka soo ritay u badan yahay. Geeridaa kuu soo hartay dadka u dhimanaya jarmalka waa dad aan weli boqol gaarin. Waxay soo sheegeen 60, 70, 80, 40 halkaana shalay keliya 600 iyo 63 waa 500 iyo 69. maantana waa 500 iyo 69. Su-aasha isku dayna waxay tahay maxay keenay in jarmalka geeridoodu ay saa u yaraato, kuwaanuna ay saa u maarata oo tirada uga badato, iyadoo population ahaan xataa marka la eego jarmalku waa qoon 80 bilyan, waddankaana 36 bilyan baa ku nool Ingiriiska. Marka population ahaan xataa tirada jarkoob ahaan jarmalka in badan ka badan, laakiin maxaa keenay inay geeridu halkaa weliba guud ahaan haddatan jarmalka weliba guud ahaan marka la eego jarmalka hadda aysan weli gaarin kun weli maysan gaarin halka Ingiriisku ay 3,000 ay kusii socdaan. Marka waxaa jira horta waddankan Ingiriiska qalabkii qofka saacidayay ee qofka lagu rakibayay oo neefta iyo inuu circulation qofku ilaa sababadu ay kasoo kabanayaan lagula tacaalay horta waddankan malaha. Isbitaaladii baa la waxaa la socotaa 3 dhaqaatiir oo waaweyn oo dhaqaatiirta waddanka ugu caansan weliba busina ayaa ku dhibatay afar dhaqaatiirta ugu caansan Ingiriiska ayaa ku dhintay. Dhaqaatiirtii iyo isbitaaladii kayradhaan baa kasoo yarta waxay leeyi war qalab anagu aan qofka qaba aanu daaweyne aan isaga difaacna ma haysano. Marku taas ayuu kaga hormaray nimanka, waxaa la hayaa qalabkiiba u yaala dadkooda way la tacaalayaan. Halkan waxaa dhacday dad Soomaaliyeed oo isbitaalada wacday oo xanuunka isku arkay baa jira, guryihiina ha ka soo bixinaa la yidhi, firaaqa la yidhi ma hayo. Waxa weeye macnaha tasfiilaadkii waxyaabihii waxaa lagula tacaali lahay oo dhan baa halkaan yahay. Marka dhibaatadaas baa jirta, iyadoo dhibaatadaas jirta waxaa la rabaa qofka in uu taxadarka isagoo lafiisa uu taxadaro. Meeshaad ma jirto dhaqaatiir iyo cid laysku haleeyo iyo cid mataqaanaa gargaarka degdeg ahay jarmalka yaalo kale ma yaala halkaa. Dayac badan baa xagga xataa dowladda ka jira oo ilaa hadda waxay keeni kari lahay qalabkii lagu dadka mataqaanaa lagula tacaalayay waxa kan. Marka arrimahaasoo dhani maxamedo waxay dhibaato weyn ku yihiin
مجتمعاً إنجليزكاً يعني كنا والله هذا لبعتو وين بيكونين ملك وحنا هذا مقلية مقاليك ولا كل حرات أنا مقالة أنا بقينا هاي شوفين مقاليك وجود درم بيها وطن ورك وجود درم بيها صباح يروحوها إن لسيات كيد دونو إن قابهان مركز الأجو قرشياشي هو رك قرشيال كدوان دولة دو أي كيد دونتو أو على سيدا لسيات بدي دون مركز قرشياشي وجود درم بيها صباح محي شيء يعني هو قرشياشة سوية قرشياشة وجود درم بيها وحوى يهرت إن لسيات لوتشي صعد كله توتشيو إن هذا أنا وحنا لقوم باللابي مجالات الشفيل وحنا لقوم باللابي جناح بعد لقوم باللابي قفك بناك هسق الصعدة إن هدي الله أكو مجرد إن معنا ده هسق الصعدة إن إلا اللي إحنا قريبا للجناح هي بابورت واسدوك ولا الجناح هي جناح والله باللابي تدقيو يبالا بيجي قفك ولا ودي قفك وإنه عدين كنا حتى هذو شقيو كشقينا وإنه عدين عد كنا والقضاء وطا هديك اللي إحنا قريبا للقاضية مركا ما أها كلية إن أنا وقبل كنا يعني يكشر وكلية ما أها لكن دار بشيري وقبل الله كلا نور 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 ووالغب بالله مركز تطفو حال دونا إنسي سد الله قريها اللوغو حيو وأنا حدان إسكو صعب كاس اللي تشوتشين ودك هنا أنا وحكو هرتان إيا وحكو الله صباني عين جيرين وحال فسوغة يا مال ما ها كلا إسوا صعدة إن قيرو دو كل أسيك عضو حدا بانتين وحال فسوغة إنا كل ورع سوبة دور دكا صبيح دار وركاس روح وبانتين وياي إن isku socodka la joojiyo ciidamadii la soo daadiyo magaalooyinka lagu daadiyo qof suuqa dhaqaaqa la joojiyo la arko meel meelo waxa la sheegayo kala meelaha qabriga lagu cabo si tuuga lagu furay ma hadda anagu maanta maqlayna magaalooyinka qaar ee dadka maanta meelaha lagu ganaax baa la dul saaray ayagina waa la xiray dadka meesha fuula la xiray marka qofka inaa la ganaaxo in xabsiga loo dhaadhiciyo in la meel mariyo qasab lagu meel mariyo awaabirtii ay dawladdu soo rogtay cidda ka hortimaadana جناح يحرق للسودرة ويجي أخذتها هذا كل اللي فيها محمد. وتعي إنجلير أحمد ورسمي عبد الدون أدي هذا يعني إن داوديال برامش كان وها برامشي أنا قلت لك قلناي إن برشيد الصوماليات مال والباقي تشوغان عن كل صعود سنو وحيابي وجودا بي حقا لما شدا يسامين تا لنا عذرك كورونا فيروس كا الصومالي ده كل شيء يسيد برشيد أي تاين إسكو بحرناتو isla markaan aan ku kala war qaadano oo bulshada Soomaaliyeed warbixinada iyo waxyaabaha la xiriira isugu gudbiyaan inta ayaan ku soo gabagabeynaynaa cidii doonaysa inay barnaamijka qayb qaadato insha Allah toddobaadyada dambe iyo maalmaha soo socda ayay ka qayb qaadan doonaan injineer Axmed Warsamad doon adigana aad iyo aad ayaan kuugu mahadcelinayaa inta ayaan barnaamijka ku soo gabagabeynaynaa aad ayaad u mahadsantahay injineer Daawud Yaal sida iyo nabadgelyo assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh